kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay isla markaana lagaga arisanayay daraasadda dhismaha wadada loo yaacado fardaha boorama iyo jabuuti iyo saameynta ay ku yeelan karto deegaanka iyo waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada barasaabada gobollada awdal iyo salal agaasimiyaal guud maayarada degmooyinka boorama iyo salal iyo guddoomiyaha jaamacadda camuud wore waxaa kulankaasi hadal ka jeediyay maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Mawlid Nuux Ibraahin Tani waxaanu si ballaaran uga warramay ahmiyadda ay daraasadani u leedahay wadadaasi mashruucan oo ah ahmiyad weyn qaranka u leh khaasatan gobollada Haymarto deegaanada Haymarto dhibaato badan baa haysta xaqiiqatan wadadaasi waxay waxaa loo baahnaa sida guddoomiyaha jaamacadda soo sheegay waa muddo la soo dhagax dhigay ilaa xilligii gobonimadii wuxuu ilaahay nagu beegay xilligii fulisteedu waxay dhacaysay amba xilligii wax ka qabashadeedii inuu ilaahay nagu soo beegay baa ilaahay ugu xamdiyanaa daraasadu sida tiimkiigu horeeyay ka dhawaajiyeen ahmiyadeeda leedahay daraasadda waxaas kaga khaldan baan maleynayaa dadka inta badan waa daraasadda horaan jir jireen marka wuxuu wax dadka ku cusub yahayna hadii jar waxa dhacday in su'aalo fara badan iska weydiiyaan seminaaradii ay qaban jireen NGO-yada iyo idaha inoo timaada iyo daraasadiiba waxoogaa hadir moodaa inuu isku khaldamay oo ahamiyadii uu lahaa daraasadu aan la siinin aan dadku ayna ka fikireyn xaqiiqatan daraasadaha labo daraasadood baa jiray oo mid gabagaba ku dhawdahay ma dhamaatay waa mashruuca fardaha boorama iyo tii kale oo insha Allahu shirkadii ku guuleysan lahayd weli gacanta lagu hayo oo ahayd mashruuca ka bilaabmi doona Hargeysa Burco Hargeysa Oodweyne Burco daraasadu sala sheegay ahmiyad weyn baa u leedahay mararka qaarkood waxa dhacda in shirkadaha ama hay'adaha caalamiga ama cid kasta oo caawimo inoo wada hay tirada wax mashruuc oo diyaar ah ma haysan si la iniga caawiyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidalka Soomaaliland Ahmed Abakar Maxamed wasaaradda gaadiidka dumiyaha jaamacadda Amuud iyo maayarka degmada Boorama oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka waramay daraasadani mar labaad waxaan runtii aan baleynayaa hay'adda wadooyinka iyo guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka walxa gaar ah inoo timaanta markaa in daraasadii ay dhammaystirnaatay reer Soomaaliland gaar ahaan dadka dega gobollada Awdal iyo Salal iyo dhammaan dalalka naga jaarka laftooda waxaan ugu bushaareynaa wadadaasu markaa inay bilaabi doonto sanadka dambe waan aad iyo aad u hambalyeynayaa fogaadinayaana awalan dadkii ku soo tacbay ee wasaaradda iyo hay-adda oo isbeddel weyn ku yimiday intii maareeyaha cusub yimi iyo injineerada ku hawlan taageerayaasha iyo qolada hindisada leh waxa sharaf iyo inaan ka soo qayb galno kulankan lagu soo bandhigayo daraasadda wadada isku xiraysa Boorama ilaa iyo Looyacado iyo Jigjiga taasi oo qiimo weyn u leh ummadda reer Soomaaliland guud ahaan iyo ummadda Geeska Afrika ee saddexda wadan degan gaar ahaan labada gobol ee Awdal iyo Salal waa wado qiimaheeda leh barasaabada gobollada Awdal iyo Salal ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadal ga jeediyay marka farxad weyn noo ah wadada horta dadka ay qusaysay baan inta marka laga tago cidii soo martay ugu dambeysay ayaa naga ka warrami kartay culayskeega iyo dhibkeega garan kartay kulli waa noo farxad baladi daraasadii dhamaatay waxa kalena waa laga yaabaa inay iska soo dhaqsaan si laakiin waxa la yiri dhinka hunguriga weynay ama qaadistu dadasi ama liqita marka anagu waa miyir degdegsanayna waxaan islahay waxa shumay si dhaqsoon idin ka bilaabanto gabagabadii waxa iyagu hadalka iska daba maray oo si weyn uga warramay ahmiyadda wadadaasi wasiirada wasaaradaha hawlaha guud qorsheynta maalgashiga gaashaandhigga iyo ganacsiga oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay wadadaasi leedahay maantana waxaan u fadhinaa oo inu halkan u joognaa in ay tahay shir ansixin anigu saan u fahmay waa foundation workshop marka mashruuca bilowgiisiina maaha laakiin daraasadii markii la dhammaystiray la dhameeyey ribootkii ka soo baxay iyo warbixinihii ka soo baxay in dadka khubarada ah iyo dadka deegaanka ah loo soo bandhigo si ay wixii ay fikir iyo tala ay hayaan ay ku darayaan ay ugu daraan marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan injineeradii iyo wasaaraddii iyo hay'addii daraasadan quruxda badan samaysay oon ogaa barbilowgeedii markuu Cabdilaahi wasiirka ahaa howlqabadka ay qabteen waa waajib dhammaanteen inay wada saarnaa oo fuliyeen waxay noo tahay inaynu maanta ka marakacno
إن دريق هالبولاء أو كم إذا شدتك إنه أمسنا هي المستقبل كنقالها ذلك كل قاضي دونه إن ما أنت قريب تجوبهم سنيد أو هدراستي لما يستوى. برجع هيجادي أتبانو فرصة ما أنت إنه نشوفه. Pandiga, elman tal kalau kita pandiga yo, nama istirka, terasad, wadah lawi ado, perdah boleh mana, o ayu bilaunai, leh labatan ki September, labukunia labatan ki, itu ayu farhad, mati ini nucogo, demi istirka ini. Ratu, orto wahwin, harumun bercerita wadah. مرة رجع حالي مالا بيرك قديتي، ده باش ما هو، وحي واحد جابي، فيو ليه قاري أخي بيركري، لكن سواه وين مر أنت هيسكت جرتنا، واد أنت وين وحبا، مر كاو ضل علي وادي واتو، إلى هاي واحد كره شيء ليا، شذا لو كرشي، إن أي وضلاش كل ما تو.